dilaagi qarsoona ee dadka Soomaaliyeed ku dhaxnoola warna aan loo lahayn warna aan loo haynin ninkan magaalada jigjiga wuxuu ku soo dilay xaaskiisii hore laba xaas ayuu soo guursaday mid laba ilmood ayay u dhashay kadibna uu dhibaatay jiray gabadhaas oo aad buu u dilay jiray ugu dambeyntiina gabadhii waa laga furtay mid kale ayaa la sheegay in abtigii uu u guuriyay uu siiyay tiina ugu dambeyntii wuu dilay sida la sheegay wuu la duugay kadib markii gabadhii la waayay wuuna sheegi waayay asagii maal ay jirto uleey ma arkin waay uun iga baxday uu la taagan yahay lama ammaanka qabtay waa la garacay waa la xanuujiyay kadibna wuu sheegay gabadhii meeshii uu ku duugay ayuu dadkii tusay oo u geeyay waxaan leenahay ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ninkan wuxuu ahaa waraabo qarsoon ummaduna aysan warbu ahaynin ninka ugu dambeyntii waddankii uu ka soo cararay kenya uu imaaday gaaris buu ku yar noolaa kadibna nairobi uu soo gudbay halkan ayuu tagsiilo ka ahaa gabadha uu dilayna saan horba imada kusoo sheegnayna waxay u ahayd kastan oo adde ninkan kiila ee dhibaatooyinka soo geysa iyadu war umayn haynin laakiin waa wiil soomaaliyeed ee markaad soo danaysanayso kaxayso oo qaado ayay dhihi jirtay saasayna ku macrifin wiilkana meel kastoo ay kasoo adeegan bay kaxaysan jirta ugu dambeyntiina waa kii laqay labadii gabdhood ee ay dhashay mid midna habaryar ahaydna waa kii ku daray haddaba ninkaa baxsad weeye welina laamaha ammaanka dalka kenya gacantooda ma soo gelin dadka shacabka soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa ninkaa qofkii arkaa iyo meesha uu ku sugan yahayba in uu laamaha ammaanka ee dalka kenya uu soo ribood gareeyo oo xogtiisa uu usoo gudbiyo bal wax yar gabadhay deris ahaayeen oo ninkan ogaa inuu dhibaateyn jiray gabadhii hore tu kalena ee tiisii dambena uu dilay ka sheekaynayso oo is yaqaanaan yaan wax yar halkan baan ka sii daynaaye ila dhegaysta hagaag guri buu ku jiray guriga gabadhu waxay leedahay kira ayuu ahaa qolo xabashiya oo itoobiyaana ayaa iska lahayd ugu dambeyntiina qoladii xabashida ahayd wuu ballaayeyba gurigiina isaga ayaa ku wareegay oo qaatay waninku nin caadi maba ahaynba waraab u ahaa markaasi adiga xaafada ma guryo isku dhawaa ayaa deganeydeen mase guri u dhawaa deganeydeen waa garta marka asaga shaksi noocaya ayuu ahaa msoo dhexgeli jiray dhalinyarada dhexdooda oo nin soo dhexgeli jiray dadka ma aha mise yaa ka mid a dadka israaci jireen qaar magacyadooda adaa taqaanin abakar nainaas ma laha xaafad markaas wuxuu dhex deganaa qumaadahaabakar baa lalaha saaxiibkiisa ayaa tahay waxaan ku weydiinayaa oo kale marka adiga sida isku barateen maxaa xaafada ka dhacay marka aad ogeed adiga oo kiis ah aad usoo taagnayd gabadh buu qabay ninka gabadh qabay laba wiilba u dhahay
هيك دوض يا الفرت انك محوها نم بحل او ورابا اح وحن او كلا الوانت المانو كلا بلا ادن مسلم اسكدا يقال سيد المو بيالي كلا قودا هذا لدى دا قيبا كيمدا ايا دب او نقرنا فرت انك محي شاكتاي ان او احا نن امن كهربو جمع عبوسا لان يرادا لشي كيسيني نن حافظة مركو شقاء ادب وين حافظة نكو قرور سرا ايو احا هيك سيدو كلا وحال الشيقة هيا نكا ان او احا مركو قبض وقبي والله بقى الموضوع ده شيء لقاف فرتين كدب قبض عن أيلو جوري وخراب أيهين أيدينا وود لي هدنا وحال لي هي حاب الدليل هو جر جري نما الله رهده بوم يدك كان قاعدة مش دقيق إثيوبيا كا يخوض البلاي أيه قاسا صار جر جري ونكو على الأرض قا وحاس كيس وحسي يلهي هدنا وحال لي هي أكتيجي مثل إددي inta say gabadhu ku celinaysa mid kood ba dhala leh adu family bay ahay oo markii hore ay gabadhu markay isku xumaaday ma la wiilka gabadhaan saysano ee gabadhi dambana wuu jarjaray wuu dilay xubin xubin ayuu u gooyay halkaas ayuu warku marhay waan sii wadaa nabad codka intii sa kale dilay dadkii dariska ha ayaa raadiyay gabadhii ma soo baxayse maxaa ku dhacay hebla meena arag ila dadku adeeg bay kala qaataan waa daris way wada shaqaysan jaay wada cabaan dadka la kala qaataa markii la waayay waa la iswaydiyay kadibna booliska ayaa la wacay sidii baaritaan lagu sameeyay
كدب نينو قبل الجرجري أو دليل مش كحبلا يضد كتصي وأنا للسوف جاي إلى هنا حرس قبل السداس أيام وحبلا أسجي والله حري حبس أي الله دري دولة عبد لي أيانا حي أو ضبيت هي عبد لي مكي دولة دي صدع ضي مصطفى دولة دي أي صاق شيء يا عفس لوف في ديد لوف المحبسة أيو كنا صيب يا شيء والله دري دمرك أو حاجة لي دت فربا وأحنا رجال وقاعدين كجري وعبد لي وحنا فربا بحنا dad keenay musqafa markuu imaaday yuu oo dadka furay dambi ba lama fiirinay ba qof kasta dambi uu qabo dhinaca dhinaca ma fiirinay waxa la war dadka oo dadku ninka hore xaribay si daay oo damba laga furura ninkan markaa waa kii soo xarray Kenya ayuu soo aaday ugu dambayntii ninkan waa midkan hadda dhibaatada marka dalka Kenya ka sameeyay ninkan wuxuu ahaaba nin waligiiba dadka cunay oo soo lahay dadka hadda laynta gabadhan inta iyadu ogtay ay sheegtay waxa jiray guri ay ku jireen qolo tubiyana ayuu lay oo ka dhacay oo ka haystay sidii buuna ku qaatay kii labada ku xigay xaaskiisi ayuu dilay hadana oo qaraabo yihiin kii saddexaad ee ku xigay waa midkan uu dilay hooyada iyo labada gabdhood ee ay dhashay ee asaga laftiisa qaraabo ay ahaayeen gaariga ay meeshay doonto kaga soo adeeganeysay isku halayn ay ugu yeedhinaysay tanana waa dilay ala iyo kulli xaasin ninkan wuxuu ahaa bahal qarsoon dadku raaysay war u haynin hadana wuu baxsaday meel uu ku jirana lama sheegi karo wadanka inuu ka baxay iyo inuu gudahiisa ku dhumaaleysanayo midan looma hayo laba amaanka dalka Kenya wali ninkaas way ku raad joogan xogtiisa waxay dadka soo ay ka codsan ee Kenyanka gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ninkan laga yaabo hadii arkan muqaalkiisi ama magaciisi wax ka fahmi karaan in ay laba amaanka ay soo wargeliyaan meel alla meesha ku sugan yahay aad baad u mahadsantahay muuqaalka inta ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal.